السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تيو عنا ونعكسنا خير تقاليقا مركلة يمقال عصوب يولكن هلا ورعي البلاي كسردو تشانلكا ها هي مقال عصوب بين هذا ها هي كسردو مقال عصوب بين وذيك ده نوحي هاي يو حي كهلا يسو يدرن كي جد بين يسو لكن انت انا نتا ويرو جد بين وحن تجار عصنا يا بليز تشانلكن يا تشانلكن لبوا تشانل بودار كسان انا سبسكرايب صارتان امين الحكماوي ها هي كونك جارسيا يوحي كسي بضبع مركا هدف بليين كهدف كذا ورمي مقال كان ينو بلعبه بلوا كان الى يرفع هذا saaxiib u jeedada arin kula agaasimay adu guul kula hagaajiyay guul kugu habade calaashan wadadeeda kugu rida abid waa la dhowrtaa ama waa la ilaashada saaxiib ku qaali ما محصو مالات بواحد رادع صاحب كنفتا دو كل سيديو ميال سيما نسعطا هاي برهرا لغا هالي لابدو كوني لاتكي والله مريم كانها برا ينكو سعنو وي خضر كيو يا قمر سوغاني انا ايست صاحبتني ما كهدليسا سومها ها كهدو شمخما لكن سانو ميد بان يري ايغي لبد فنان او لبد فنان روحانتي اودهان ساسا بركا مانتنا فغاره اي اسكولا بخين بركا ان لبدودا كودو كو يرا وتا اودهان اي دنيا و خوغاينا يري ايغو ما فهمتي ميد كلا ميش تالانا حوي ايريدا وا ايري درين هان كهدليسا صاحبك وناكسن عاد إلى عشرته معنا واحد شراء صاحب كاغن حريص بدن كاغن محبية كالقاع البدن ها خوفك يهو يدار الشيء أنا كسو عنه hey heesta qamar suugaani qaybta ku jirtay waa qaybta ahayd malaboy malaboy kartidaada macnoy macnoy murqaha marmo keridi tahay dad jecelahay inay tahay maana waan jecelahay ma way tahay marka qamar suugaani hargeysa jooga khadarkeeyuna muqdisho marka saawada labada fanaamiyada soo gaadhi waayay oo wala iska maamushay oo saas isla garteen arashan qadir kayo isagu muqaalka caad u qabtay in arkaysa bashabseesta saaxiiba meelayr bax laga yareeyay marka anoo waskeera fiirsasho badanahay marka wixii kale inta dheeraadaan weyn arki doonaa in ku socon horta صاحب انت سمى قال هذا هيستي عدبا انت نو سعدنا انت سيد ايا دمبتيو قمر سوان سكال ورنيا ان هرتا ولو فنانو هانتي عدهان
aan kala dhicin laakiinse dhibaatadu wax meesha ku jirtaa aan qabar suugaan waan u qirsanahay inuu yahay fanaan waan u qirsanahay inuu yahay fanaan cod macaan laakiin dhibaatadu waxay ka joogtaa runba wacane anuu eridiisa ma fahmo inuu carab jalaqleyn leeyahay iyo inuu mararka qaar mooyi carabka murqageyra jiraabaan saadaa eriyada qaar ma fahmo wuxuu ka hadlayaba waxaan ku fahmaa markaan arka dadiga qaadayan dareema hadhuntu la eriyaan si qaldan u lahaa inaan arka mid kaloo yara saxaya marka waxaan lahay bukan xalista noo yara baad manaha bay kuma sheegi lahay hees dhan baan arkay oon midhka garan waaye maalin dhan aan sinima adiga oromo ah bise qamar suwaani baa oromo noqday macnaha cayga maaha macnaha maadigiibaa soomaali noqon waayey oo qamar suwaani soomaali buu ku hadlayaa oo adigaan soomaaligi garanaynin mise qamar suwaani waa soomaali af kale ku hadlaya oo ku heesaya oon kala garan waayey marka keep going baan ku leeyahay saaxib hore u soco macnaha keep going kumalihii kasoo noqo heesaa allah idiga soo wada celiyo aniga dhegeysiga allah naga soo furto dhibaatay baa allah inaga soo wada furto laakiin heestan qaladaadka ku jira waxaa ka mid ah in heesta hees kale la dul saaray macnaha qaybta qamar suugaani la dul saaray halkan oo la is waafajiyey waxaa soo dhigay Y3 macnaha uu soo gaabiyey qoraalka macnaha channelkaas waa channelka ugu macnaha ugu macnaha soo gaabiska yar ereyahan isagana waxa leeyahay keep going si aad uga shaqeysa macnaha aad si aan loo kala garanayn isku dhex geliyey macnaha malaway qofkii soo daawaday ayuu baa garan karaa inuu isdhex geliyey dhitikan macnaha isku yara dhex qalday mararka qaar qaybta qamar suugaani waxa lagu dul qabanayaa khadarkeeyu si aan looga dareemin marka midba meesha taala hadaba qamar suugaani miyuu ogaa heesta ila uu soo qaban karayey isba muuqaal ahaan uu soo qaban karayey miyuu ogaa in labada muuqaal la isku keenayo mise muu ogeyn haali maka ahaa mise khadarkeeyu isaga iska maamushay waxay wararku igu soo gaadhayaan in khadarkeeyu calashan iska maamushay oo aanu qamar suugaani arrintan aanu la ogeyn taasay soo gaadhisay laakiin fanaaniintu iyaga ka hadli doona qamar suugaani isaga ka hadli doona arrinta hadii uu iska maamushay waanu ka soo hadli doonaa laakiin waa si wararku igu soo gaadhayeen idinkana in soo gaadhsiyeen baan jeclaystay okay waayo idinka laftigiina inuu fiirsanin baa laga yaabaa muqaalka labada muqaal ee la isku dhex daray ee heesta qamar suugaani heestan iyo muqaalka meesha ku jirta heesbiri hore uu qaaday ay ahayd anyway waxaan filayaa oo reeri hadal iyo dhamaanba inaad la fahanteen waa inoo kala dadba isma qadabo xisalay muqaal muqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno anigu waxaan heestan u qaadayaa asxaabta ku xiran channelkayga oo leeyahay saaxiibarka laga leeyahay anigu asxaab qaaliya ayaha dambeyntiyo fiil kula asteyn kara macnaha inta arrimood iyo inta fikir xaggoosay igula wadaagteen ee tala ah oo ku mahadsantihiin waana la socdaa waa inoo kala dadba isma qaldan buuxu sala bye bye hayyadi bye bye maha oo salaamaya macnaha aad bay idin jeclaa waa jeclaan iska sii joogo laakiin bye bye muqaal dambe insha allah isugu iman doona. Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you. Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you. Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you. Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you. Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you. Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you. Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you. Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you.